inkastoo dhammaan khudraddu ay muhiim u tahay caafimaadka haddana noocyo ka mid ah ayaa waxtar gaar ah u sii leh basasha waxaa ku jira fitamiino kala duwan macdano iyo isku dhafyo kale oo awood leh kuwaas oo sare u qaada ama u horumariya caafimaadka habab kala duwan waxaynu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah faa'iidada basasha u leedahay caafimaadka dheefshiidka faa'iidooyinka wax ku oolka ah ee basasha ay u leedahay dheefshiidka waxaa ka qayb qaadata maadada inulin waxay caawisaa bakteeriyada dheefmareenka inay si caafimaad qabta looga faa'iideysto taas oo ku nool mindhicirada sida tan samaysa fitamiin K oo ka hortaga dhiigbaxa oligofactors waa maado kale oo ku jirta basasha waxay hoos u dhigtaa calool istaaga ama calool fadhiga waxa kale oo ay daweysaa calool xanuunka iyo goryaanada caloosha ku dhasha difaaca jirka waxaa ku jirta basasha selenium waxay dardargelisaa shaqada habdhiska difaaca ee jirka dalal badan oo ruushka ka mid yahay waxa dawo ahaan loogu isticmaalaa hargabka ama duriga noocyadiisa kala duwan basasha oo la hoos geliyo luuta waxay sare u qaadaa difaaca sida ila caafimaad laga soo xigtay sida inay infekshanka jirka ka saaraan iyo inay heerka biyaha sare u qaado waxay xoojisaa difaaca jirka maqaarka basasha waxaa ku jira fitamiin A fitamiin C iyo fitamiin E dhammaantood waxay ka qayb qaataan kubcinta caafimaadka maqaarka waxay ka hortagaan inuu maqaarku dhalan rogmo ama inaad u muuqato qof daahan aad u weyn waxa kale ay ka hortagaan laabka maqaarka dhanka kale waxa ay ka difaacaan maqaarka saameynta bakteeriyada ay ku yeelato fitamiin C waa u muhiim inuu maqaarku noqdo mid ifaya sida lagu xusay daraasado la qaaday timaha ujeedka koobaad ee juuska ama muudka basasha laga tuujiyo waa mid u wanaagsan koritaanka timaha waxaa ku jirta sulfur waxa kale oo laga helaa amino acids iyo keratin protein muhiim ah bixitaanka timaha maadada sulfur waxay xoojisaa qarada timaha waxay kaga shaqaysaa borotiinka collagen kan oo inaga caawiya helidda unugyo cusub oo maqaarka ah iyo koritaanka timaha wuxuu dawo u yahay timaha qarada yar iyo kuwa daata marinta madaxa ee basashu waxay sare u qaadaa qulqulka dhiigga oo gacan ka geysta caawinta jirida timaha iyo bixintoodaba daraasado ayaa sheegaya isticmaalka basashu uu ka caawin karo dib u soo celinta timaha daata toxobta cirada iyo midabka timaha basasha waxaa lagu daweeyaa toxobta waxay dishaa bakteeriyada taasoo sare u qaada samaysanka toxobta madaxa marka laga yimaado toxobta sidoo kale basasha waxay dawo u tahay infekshanka madaxa ku dhaca cirada ayaa sidoo kale ay dawo ka tahay balse ma jirto daraasado qeexaya waxtarka basasha ee dib u celinta timaha ciroobay dhanka kalena basashu waxay joogtaysaa midabka rasmiga ah ee timaha wadnaha basasha waxaa ku jira antioxidants iyo isku dhisyo la dagaalama cholesterolka iyo infekshanada kale waxa kale ay ka hortagtaa xinjirta dhiigga iyo inay hoos u dhigto dhiig karka maadada quercetin oo laga helo basasha ayaa mid saameyn xoog leh taasoo la dagaalanta caabuqyada kala duwan baaritaano ayaana tusaya cunista basashu ay hoos u dhigto xanuunada wadnaha kansarka cunida khudradda allium oo ay basashu ka mid tahay waxay hoos u dhigtaa khatarta kansarka sida ka caloosha iyo mindhicirada cilmibaadhisyo ayaa lagu arkay dad cunay xaddi badan oo basala boqolkiiba 22 ay yaraatay in laga helo kansarka caloosha marka loo eego kuwa cunay xaddiga yar cunida basashu waxay ka hortag u tahay kansarka macaanka ama sonkorta cunista basasha waxay ka caawin doontaa xadidida heerka sonkorta ee dhiigga tani waxay muhiim u tahay dadka macaanka leh iyo kuwa looga baqayaba si gaar ah isku dhafyada laga helo basasha sida quercetin iyo sulfur ayaa leh saameyn xoogan oo ay kaga hortagi karaan macaanka ama sonkorta iyadoo la eegayo faa'iidooyinka badan iyo isku dhafyada laga helo cunista basasha waxay ka caawin doontaa yareynta sonkorta dhiigga habdhiska hawo mareenka cilmibaaris ay ku samaysay dawladda Mareykanku bukaanno qaba xiiqda ama neefqabatinka iyo xanuuno kale oo ku dhaca hawo mareenka sida xasaasiyadda sanka ayaa lagu xaqiijiyay in basashu ay leedahay faa'iido caafimaad marka laga hadlayo habdhiska hawo mareenka basashu waxay ka caawisaa habdhiska hawo mareenka hoos u dhigida cudurrada waxa tala caafimaad lagu soo jeedinayaa haddii aad leedahay xanuunada ku dhaca hawo mareenka isticmaal basasha si ay hoos ugu dhigto fursadaha samaysanka cudurrada ku dhaca habdhiska hawo mareenka jinsiga basashu waa mid ka mid ah dawdhireedka taasoo meelo badan lagu daweeyo hawlgabka xagga jinsiga dhanka kalena waxay leedahay faa'iido ah inay sare u qaado fursadaha dhalmada gaar ahaan taranka xagga ragga u fiirso in maqaarkaagu iftiimayo wax yar oo dheeri ah xaqiiqdu waxay tahay qof walba maqaarkiisu inuu saliid leeyahay mid kasta oo ka mid ah daloolada dubka ama maqaarka waxa ku jira qanjidho kala duwan oo soo saara saliidda dabiiciga ah ee loo yaqaan sebum tani waxay ka caawinaysaa inay ka hortagto qaleylka maqaarka iyo sare u qaadida caafimaadkiisa hase yeeshee dadka qaarkood qanjidhada maqaarku waxay soo saari karaan saliid aad u badan tan ayaa abuurta maqaarka saliidda leh waad ogtahay inaad leedahay maqaar saliid leh haddii maqaarkaagu had iyo goor
uu muuqdo mid dhalaalaya. Maqaarka saliidda leh xitaa wuxuu dareemi karaa qofku dufan saacado gudahood marka la nadiifiyo. Sababaha keena maqaarka saliidda leh waxaa ka mid ah hidde-sidaha, deegaanka iyo qaab nololeedka qofka. Haddaba halkan waxaan ku soo gudbin doonaa siyaabaha maqaarka saliidda ama dufanka leh loo xallin karo oo ku saleysan daraasado la qaaday. Hiddaha maqaarka saliidda leh ayaa ku badan qoysaska qaarkood. Haddii mid ka mid ah waalidiintu ay leeyihiin saliidda maqaarka, waxaa suurtagal ah in ubadkooduna ay yeeshaan qanjidhada saliidda, kuwaas oo si aad u daran ama xad dhaaf ah u soo saara saliidda maqaarka, waana mid uu sabab yahay hidde-siduhu. Deegaanka inkastoo hiddaha iyo da'du ay qayb ka qaataan sababaha keena maqaarka inuu saliid yeesho, balse meesha aad ku nooshahay iyo waqtiga ayaa sidoo kale isbeddel kugu samayn kara. Dadku waxay u muuqdaan inay leeyihiin maqaar saliid leh xilliga cimiladu kulushahay iyo weliba xilliga huurka, inkastoo aanad awoodi karin inaad iska qaado gebi ahaanba ama meesha aad ka saarto maqaarka saliidda leh. Haddana waxaad hagaajin kartaa hawlahaaga maalinlaha ah inta lagu guda jiro maalmaha kulaylka badan iyo huurka adoo adeegsanaya waxyaabaha dhididka yareeya. Waa hab saliidda wejiga loo yareyn karo. Daloolada maqaarka mararka qaarkood maqaarka ayaa fida markastoo ay korodho da'du qofku. Daloolada maqaarka ee waaweyn sidoo kale waxay u muuqdaan inay soo saaraan xaddi badan oo saliid ah. Ma awoodi kartid inaad soo ururisid daloolada maqaarka, laakiin waxaad taxadir dheeraad ah gelin kartaa inaad masaxdo meelaha wejigaaga ee saliiddu ay ku taallo maalinta oo dhan. Waana xal saliidda maqaarka hoos loogu dhigi karo. Isticmaalka kareemyo khaldan maqaarka saliidda leh ayaa sidoo kale laga qaadi karaa iyadoo la adeegsanayo kareemyada maqaarka ee sida khaldan loo isticmaalo. Dadka qaar waxay isku khaldaan xaaladaha maqaarka sida maqaarka qallalan iyo maqaarka saliidda leh, waxayna isticmaalaan kareemyo aad u culus. Tusaale ahaan, adeegsiga badeecada daryeelka maqaarka ee saxda ah waxay kugu samayn kartaa farqi aad u weyn xaddiga saliidda ee ku hadha wejiga. Daryeelka dheeriga ah dhinaca kale weji maydhista ama wax ismarmarin badan sidoo kale maqaarkaaga waxay u samayn kartaa saliid. Tani waxay sababi kartaa qanjidhada maqaarka ee saliidda soo saara ee sebaceous glandka loo yaqaano inay galaan xaalad degdeg ah. Waxay soo saaraan saliid badan si unugyada ay maqaarka ay dib ugu dhisaan. Waxaad u baahantahay oo kaliya inaad maydho maqaarkaaga 2 jeer maalintii si aad saliidda xad dhaafka ah u ilaalisid. Dacarta ama aloe vera waxay caan ku tahay gubashada iyo in lagu daweeyo xaaladaha kale ee maqaarka. Sida laga soo xigtay daraasado caafimaad, waxaa jira caddaymo ku saleysan oo xagga sayniska ah oo muujinaysa inay ka caawinayso daweynta maqaarka jajaban ama dildilaaca oo ay sababaan finanka iyo saliidda wejigu. Dad badina waxay u isticmaalaan dacarta inay ku daweeyaan maqaarka saliidda leh. Malabku waa mid ka mid ah dawooyinka maqaarka ee aadka loo isticmaalo. Wuxuu ka hortagaa bakteeriyada iyo jeermiska. Waa mid faa'iido weyn u leh saliidda iyo finanka nugul ee maqaarka. Malabku sidoo kale waa mid dabiici ah oo lagu isticmaali karo gurigaaga. Si aad u isticmaasho malab si aad u daweyso finanka iyo saliidda maqaarka, mari xaddi yar oo khafiif ah una daa ilaa 10 daqiiqo. Intaa kadib biyo diiran kaga maydh. Warwarka ma ogtahay in maqaarkaagu saliid leeyahay marka heerka walaaca ama warwarku uu kordho? Tan waxa ugu wacan kororka cortisol, hormoonka walaaca ee jirka, kaas oo dardargeliya soo saarka saliidda maqaarka. Waxaa talooyin caafimaad lagu soo jeediyay inaad yareyso heerka warwarka si hoos loogu dhigo saliidda badan ee wejiga. Ukunta ama beedka qaybta cad iyo liin dhanaanta ayaa ah dawoon wax ku ool ah maqaarka saliidda leh. Labada maadadoodba waxay si weyn uga taraan adkeynta daloolada maqaarka. Aashitada ama acid ku jirta liin dhanaanta waxay gacan weyn ka geysataa nuugista saliidda maqaarka, sida lagu xusay daraasad la sameeyay sanadkii 2008. Liinta ayaa sidoo kale leh awood ay kaga hortagi karto bakteeriyada. Si kastaba ha noqotee, daweyntani maaha doorasho wanaagsan oo lagu talagalay dadka qaba xasaasiyadda ama allergiga beedka.